dalalka afrika oo muuqday inay niyad jabin u hayaan diimaha faraha badan ee uushiinuhu siiyo qaaradda ayaa khubarada qaar waxay ka muujiyeen walaac diimaha faraha badan ee afrika ay ka daldalayso shiinaha mashaariicda shiinuhu uu ka fuliyo afrika waxaa ka mid ah waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka entebbe iyo kampala ee dalka uganda oo muujinaysa saameynta shiinuhu uu ku leeyahay afrika gaar ahaan geeska afrika ana mashruucan la daahfuray 3 bilood ka hor waddada laamida ah oo dhan 20 kilomitir ayaa waxaa dhisay shirkad laga leeyahay dalka shiinaha waxaana lagu dhisay lacag dhan 476 milyan oo dollar oo ah lacag laga soo deynaysta shiinaha dhismaha waddadan ayaa yareysay samxadda wadooyinka dalkaasi oo saacado badan qaadan jiray dowladda uganda ayaa lacagna 3 bilyan oo dollar ka soo amaahatay dalka shiinaha taasoo qayb ka mid ah rabitaanada aan lala tartami karin ee uu shiinuhu dhaqaale ku siiyo qaaradda afrika sannadii 2015-kii maxadka daraasaadka ee shiinaha iyo afrika waxaa uu digniin ka soo saaray diimaha faraha badan ee uu shiinuhu siiyo afrika taasi oo la sheegay in dalalka afrika laga yaabo inay iska bixin waayaan sabab la xidhiirta isbeddelka ku yimid badeecooyinka ay iibinay dalka shiinaha ayaa sidoo kale afrika kuleh diinta ugu badan inkastoo dalalka qaaradda afrika ay meelo kale ka soo deymaysteen lacag kale masdar joobi oo muuqda inuu la dhexsan yahay saameynta shiinaha ee afrika ayaa waxa uu doonayaa in shiinuhu afrika ka caawiyo sidii loo dhisi lahaa hay-ad dowliga si loo kordhiyo wax soo saarka afrika iyo maalgashiga bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wejigii hore ee aaga ganacsiga xorta ee uu maalgelinayo shiinuhu laga daahfuray Djibouti furitaanka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaha gobolka aaga ganacsiga xorta ayaa la filinayaa inay soo hormarto badeeco qiimaheeda lagu qiyaasay 7 milyan oo dollar muddo 2 sano gudahooda in uu abuuro ilaa 1500 oo shaqo marka la dhammaystiro 1500 oo shaqo marka la dhammaystiro Asma Cabdikariin Axmed Asmeyn Dalcaag Star TV.